madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo weli kusugan degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa la kulmay hoggaanka taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee halkaa ku sugan hoggaanka taliska ciidanka xoogga ayaa la wadaagay madaxweynaha qorshaha dagaalka ka dhankaa ka kooxda al-shabaab iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay, ay uga qeyb noqon lahaayeen dagaalka guud ahaan dalka looga saarayo ururka al-shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dowladdu ay wado qorshe cad ay ka leedahay dimuqraadiyadda dhamaystirkeeda iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab taas oo ku aadan in ciidamada xoogga dalka haddii guulo wax koola ay ka gaaran dagaalkan ay heli doonaan dallacsiin ciidamada xoogga waxaana uu saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka kula dardaarmay inay xoojiyaan doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka al-shabaab kulankan waxaa qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeye guuto ibraahim sheekh muxuyidiin taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka soomaaliyeed sareeye guuto axmed aadan cali iyo hoggaanka kala dugan ee talsiyada ciidamada xooga ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka cabdiqaadir maxamed c b a muqdisho